qaadashada kaarka cod bixiyasha diiwaangelinta ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan gobolka Saaxil. Xubno ka socday Komishanka Qaranka oo ay hoggaaminaysay Komishineer Kaltuun ayaa kormeer ku tagay deegaamada ay sida rasmiga uga bilaabantay, kuwaas oo ay ka mid yihiin Hundisa, Laalays iyo Geelokor iyo guud ahaan degmada Berbera. Waxaana ku weelinayay kormeerkaasi xubno ka socday xisbiyada qaranka Somaliland, Komishineer Kaltuun oo ugu horeyn ka warbixisay sida ay u socoto hawshaasi ayaa waxay tidhi: maanta way bisha tahay 11-ka bisha 3-aad 2022, waxay noo bilaabnay muddadii kaar qaybinta ee loo qaybinayay dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyay 2020 ilaa 2022, iyo dadkii hore aan u qaadinin kaararkooda isdiiwaan geliyay 2016, laakiin kaararkooda ay yaaleen Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu hayay ayaa loo qaybinayaa maanta kaadhadhka. Dhammaan guud ahaan wuxuu ka bilaabmay 3 gobol, waa Sool, Sanaag iyo Saaxil oo aanu joogno. Goobtan aanu ku sugnay iminka waxa weeyaan Laalays. Saad u aragtaan si fiican bay uga socotaa kaadh qaadashadu. Waxaanu ku wada soconaa Komishanka Doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka oo runta si fiican iyaguna hawshooda u wada hubinayana goob kasta oo kaadhadhka laga qaadanayo ay joogaan inay u socoto si wanaagsan oo habsami ah. Wixii cabashooyin ay dadka ka yimaadeen isla halkaan ku wada xalinayno. Maasha Allah, si fiican bay ilaahay hadda u socotaa. Kaar qaadashada waxaan filaynaa inay dadku ka qayb qaataan muddadaa 3 maalmooda ee loo sheegay ee la doonayo in ay bulshadu ay qaataan kaadhadhkoodii ay ugu codayn lahaayeen musharaxiintooda ay doonayaan inay soo saaraan. Waxaana muhiima 3 maalmood inay dadku ka faa'iidaystaan oo goob kasta ay taallo. Yuusuf Kayse iyo Ismaaciil Yare oo ka socday xisbiyada u cudiyo wadani ayaa iyaguna ka marakacay inay shaqadaasi si habsamiya halka uga socoto guud ahaan gobolka Saaxil, goobaha ay soo mareenna ay hawshu si xidhiidha u socotay. Sidii ballankeenu ahaa saaka oo bisha tahay 11, waxaa si habsamiya u socda kaar qaybintii. Waxaanu ku jirnaa kormeer, aanu ku tegeyno goobaha annaga iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka iyo Murugo Kaltuun, iyadoo aanu si emergency ah wixii cabashooyin ka soo baxa ay u xalinayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Ilaa imika alxamdulillah maana arag wax cabasha, si fiican bay u socotaa. Kelmaddaydu waxa weeye inaan baaq u dirno mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama fursadani mar kaliyeena soo marayso inay musharaxiinta iyo taageerayaashoodu ay qaataan kaararka si ay ugu codeeyaan qofka ay doonayaan inay soo saaraan doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada. Fursadani waa fursad ina soo marta 5 sanaba mar, sida xeerarka dalku sheegayaan, ama ka badanba. Waxaan leeyahay si ay dadku maanta codkooga ugu ciil baxaan ha qaataan kaadharka. Ugu dambeynta waxaan leeyahay fursadaynu haysanaa ee qof waliba uu goobta iska diiwaangeliyo uu heli karaa waa 3 cisho oo maanta ka bilaabanta. Haddii kale degmooyinkuba u doonanaysaan sida Sheekh iyo Berbera, markaan waxaan leeyahay 3 cishaha laga faa'iidaysto, maadaama dalka oo dhanna fasaxa berina jimca tahay, maantana uu fasaxa ha laga faa'iidaysto kaararka ha la qaato. Waa saa ay sheegtay Kaltuun iyo sidaa Kayse sheegay Yuusuf Kayseba, waxay socontaanta 3 cisho ayaa goob walba la geeyey. Kaararkaasi waa 2, waa kaararkii 2016-kii goob walba dadkii iska diiwaangeliyeen qaadan, goob meesha iska diiwaangeliyeen baa la keenay, oo halkan qaybtii beriga waa la keenay qaybteedii, iyo diiwaangelintii cusmeed dadkii qaangaaray iyo dadkii ay seegtay inay isdiiwaangeliyaan intaba kaadhadhkoodu hadkan yaallaan. Waxaan ku baraarujinayaa tacab badan baa waxaan galay, dhaqaale fara badan baa galay, waqti fara badan baa galay. Dadka waxaan ku baraarujinayaa musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada inay ka faa'iidaystaan oo dadkooda soo abaabulaan oo dadkii ay diiwaangeliyeen iyo ku heraan qaadanba ay u sheegaan inay kaadhadhkooda qaataan oo kuyada soo galaan. Waa 3 maalmood, dadku had iyo jeer waxay yidhaahdaan muddadaasi way yartay. Tiig waxaan ogeyn diiwaangelintiiyo goobaha ay ka qaylinayeen maalinta u dambeysay ciidamada dadka badankiisa may joogin, way soo urureen, way ka badantay 3 maalmood. Hadday dadku iyagu sida Komishanku noola shaqeynayaan qaranku, dadkuna Komishanka iyo annagaba xisaabtama noola shaqeeyaan, muddo gaaban bay waxaanu ku dhammaanayaan. 3 cishay soconayaan sidaa la sheegay, 3 cisho waxay ka soconayaan goob kasta oo la geeyey, kadibna waxay ku soo ururi doonaan wixii halkaa hadhaa in laysugu geeyo degmada Sheekh iyo wixii hoos yimaada dib baa lagu celin doonaa degmada Sheekh. Halkaasaa dadku markaa wixii haray een qaadin u doonan doonaan ka qaadan doonaan, wixii degmada Berbera hoos yimaadana Berbera lagu celin doonaa. Laakiin taas tacab bay dadka kusii noqon doonta, way kusii fogaan doontaa. Waxa u fiican iyadoo goobahaasina aynan noqonin goob walba in la dhigaye goobo mucayina oo u qorsheeyeen Komishanka Qaranku ay noqon doonaan,
imikana kormeerkii guud baan ku jirnaa gobol bay marayaan meesha arkaan xataa inay dadku ku badan yihiin ee shaqaalihii commissionka ay u soo wakiisheen ee qaybinay ku yaraadaan gawaaridii dadkii ku sitaan professionalka ahaa ay tarownika soo siiyeen imika goobtan aan joognay laalays gacantooda ula tagen labada commissioneer ee qarankuba dadkii ay sideen aanu u keenayna way u dejiyeen waxay dardar bay geliyeen daqiiqada intaanu joognay soddon kaadhba sidaa loo qiibiyey markii horena yaro islooba ahayd meel walba sidaas isu taagayna heegan ugu yihiin aad iyo aad dadka muwaadiniinta reer soomaaliland waxaan ugu bashaaraynayaa shaqadu sidii la doonayayo commissionka qaranku ilaa imika u wadaan insha allah saasayna ilaa ta doorashada inagu dhammaan doontaa waxaan aad iyo aad rajay shacab weynaha reer soomaaliland meel kastaba ha joogaan saddexda gobol ee maanta ka socdaan sool iyo sanaag qaar ka mid a dadka qaatay kaadhka codbixinta ee horey isu diiwaangeliyey ayaa iyaguna dareenkooda cabbiray bismi illahi raxmaan raxiim anigoo yuusuf maxamed gaher ismaaciil oo kaarkaygii si fiican u qaatay waxaan ka qaatay gobolka magaalada laalays aad iyo aad bay u mahadsantahay waana wanaagsantahy magacaygu waxa weye hoode aadan cali jaamac waxaan ka qaatay waxaan ahay degaanka laalays waxaa la siiyey kaarhkii codbixinta si yaroo fuduud baan u qaatay oo hawl yar alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baan ugu mahadnaqayaa qaadashada kaadhkan codbixiyaasha ee oo dadkii horey isu diiwaangeliyey ayaa guud ahaan maanta si rasmiya uga socotay gobolka saaxil maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera